casharkan waxaan ku baranaynaa waa social engineering. Social engineeringka markaa ama ha la isticmaalo soft skills ama ha la isticmaalo technical skills, waxaa lagala dan leeyahaybaa waxay tahay in lagu khiyaamo qof si looga dhaadhiciyo qofkaas asagoonan ogeyn in uu markaas sensitive data uu bixiyo, data aan loogu talagelinin in qof waliba lala sheergareeyo, ama security guideline xeer u yaalla kambanigaas inuu jabiyo. Marka qofkaas waxaa la samayn karaa in inta email loo soo diro laga dhaadhiciyo emailkan meeshaan click ku sii si aad ugu guuleysato price-kan oo kale. Waxaa dhici karta telefoon ahaan in loo soo waco, waxaa dhici karta in in-person in loogu yimaado oo qofkiio socda inta u yimaado oo markaas la sheekaysto oo ka dhaadhiciyo inuu sameeyo waxyaala aan loogu talagelin inuu sameeyo. Marka symptomka wuxuu yahay social engineeringka waa human factor. Way human factor marka waxaa deeyihiin in marka la soo saaro wixii ayaa oo la iska difaaco ayaa dhib ah, sababtoo waxaa dhici karta human attackers. Marka waxaa dhici karta qofka social engineeringka sameynaya inuu iska dhigo qof oo xoogahay aanan u ekayn qof dhibaato samayn kara, sida hooyo kale iska dhigi kara oo cunug agteeda ka qaylinayo. Marka telefoon hadday kugu soo wacdo qof hooyo ah oo cunug agteeda ka qaylinayo, waxaa isleedahay qofkaanu asagaa iska mashquulsano ma aha qof oo markaas adigii kugu degi kara. Marka xoogahay waxaad samaynaya you let you guard down, oo xoogahay intii aad iska difaaci lahayd qofkii oo xoogaha bac kugu xirmi lahayd, xoogahay waa isdejinay adigii oo qofkii wax alla wuxuu rabay oo ku weydiiyey ayaa u sameynaya qofkii, maadaama uu cunugu ka aqaylinayo. Waana idin tusi doonaa, waxaan idin diri doonaa homework ahaan inaad video daawatiin oo online ku jiro, hadirtaan aan mar dhow idin tusi doono. Marka waxaa dhici karta social engineeringkaas attackers oo dhan waxaa dhici karta inuu u yahay bilowga attack ka weyn. So waxaa dhici karta in inta kambanigaas lasoo waco la ogaado employeegooda inay training u haystaan in wax alla wixii security inay ka hortagaan oo kale. Marka haddii hadirsan qofka inta soo wacdo oo su-aalaha aa weydiiso kaaga jawaabi waayo, waxaad ogaanay kambanigan inay u tarengareeyeen dadka useriskooda ah wax alla wixii social engineeringna oo lagu samayn lahaa inay ka hortagaan. Marka waxaa jirta social engineeringka siyaabo badan oo marka loo sameeyaa jirta. Marka waxaa dhici karta inaad inta soo wacdid kasoo qaado kale help deskigoo kale aad iska dhigtid qof banaanka ka shaqeeyo kale oo work from home sameynayo kale. Markaasaa waxaad leedahay okay, remote connection aan rabaa inaan sameeyo. Marka adiga of course waxaad ogtahay qofkan magaciisa, ayaa ogtahay qofka maniga u shaqeeya, qofkan detailskiisa dhan ayaad soo ogaatay, kadib aad samayn kartaa social engineering. Waxaa dhici karta in sida kale loo sameeyo oo inta lasoo waco dadka employeega ah la iskaga dhigo qof oo help deskiga kasoo wacayo kale, oo nambarka usoo baxaya waa kamining nambarkiisii. Marka waxaa la sameynaya telefoonka ayaa nambarka la bedelaya. Waxaa laga dhaadhicinayaa marka qofkaas in uu action uu qaato ama file loo soo diray inuu open dhaho, dan kadib waxaa dhacaya in connectionka marka la sameeyo. Marka intaan hadal in ku wareynin sababtoo siyaabo badan oo loo sameeyaa jirta, waxaan rabaa inaan idin tuso hal video aan rabaa inaad daawatiin. Haddaad Google ka tagto oo ku qorto social engineering, haddaad ku qorto social engineering markaa ku qorto, fadlan hoos waxaad u soco, waxaad hoos soco videoga saddexaad daawo, naagtaas daawo. Naagtaanu waxay sameynay ninkan odagaho fadhiyo wariyaha ah asagoo meesha fadhiya ayaa hacking ku sameynay. Waxay isticmaaleen waxa way waa telefoon oo keliya, waxay iska agdaaraya waxay tahay cajalad oo ah cunug yaroo ooyeye iska agdaaraya. Marka waxay abuurtaba waxay tahay environment-iga oo hooyanimo camal, inay hooyo tahay oo kale. Marka waxay iska dhigee ninkan xaaskiisaba iska dhigee, dan kadib wax alla waxay rabto ayay ku sameynay ninkan. Marka waxaan kula talinaya videogan daawada si fiican u fahmo waxa la yiraahdo social engineering. Marka social engineering maahan oo keliya videogan inaan uga hadli doono, waxaan ka hadli doonaa social engineeringka waa effective u tahay impersonationka yaa sameeya, waxyaala badan aan ka hadli doonaa. Laakiin hadirtan for now waxaa lagaaga baahan yahay adiga oo keliya inaad fahanto guud ahaan social engineering waxa uu yahay. Marka videogaas hadaad daawato ayaa si fiican u fahmaya waxa aan ka hadlayo dhan.